salaadintan iyo madax dhaqameedkani oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa degmada Ceelafwayn ee gobolka Isnaag ayaa waxay kormeer ay ku adkeynayaan nabadgelyada ay ku soo mareen deegaanada ay shaqaaqadu ku dhacday ee degmada Ceelafwayn, waxaana ka mid ah deegaanada ay kormeerkani ku soo mareen Fadhigaab, Sincar, Siigadheer iyo weliba degmada Dararweyne. Waxaana salaadintan iyo madax dhaqameedkani ay bulshadii deegaanadaasi ay gaadheen ku booriyeen inay nabadgelyada ilaaliyaan isla markaasina meel ugu soo waa laba wafdi oo isku qadiyada oo laba dhinac ka soo kala jeeda. Labadii dhinacba way fadhiyaan. Aad iyo aad baanu dagaanka ugu mahadnaqaynaa. Magaaladan waxay ahayd magaalooyinkii iyadoo aan dagaal ka dhicin lagu kala maqnaa oo maanta la wada joogo oo kaarkii laga wada qaadanayo farxad bay noo tahay. Waxaanu nahay wafdidii nabadaynta ee maraysa degmooyinka iyo tuulooyinka, marka Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye nabad baa iyo hadii la yahay weligeed batanu ahayd, dagaal kama dhicin, dagaal ka dhacay halkan ma jiro meel nabadeed weeye. Colaadana waanu Ilaahay baanu la kaashanno, wax kamayn dad wada dhashay baabna, dad coloobayna ma nihin. Nabaddii aad haysanana waanu hayn, waanu u soconnaa nabad baynu la soconnaa, nabad baynu guryaheena ku dhex marayna. Sidaa Ilaahay inoo ku tooga geliyey ee inoo magaranaysa maanta inagoo shalay kala didayn, yaa adiga xaggiisa shafaraya, yaa keer kale maray. Sidaa aynu maanta u wada harsanayna eeshaha u wada cabbayno, shaydaan baa marka horena adiga ku jiray innaga maaha. Maantana kiibaa ina ka baxay, intiisa dambena waa laadayna. Qadir Ilaahay wax way dhacaya, horay u dhici jireen. Wixii Ilaahay maaga wax joojin karaya ma jira. Waa xalilaynaa wixii dhibaato dhacay. Ilaahay baynu la kaashanaynaa, waa isaga imanayna. Meeshu waa sir, aniguna Sultaan Carab Cabdi Cali ba sultaankii magaalada Taraana. Nabad in la helo baanu rabnaa, waxaanuna ka doonaynaa nabadda Ilaahay. Dadka halka degani waa dad wada dhashay, runtii wada dhashay. Waxaan leeyahay heshiiye iminka maanta waxaanu idinku nimi inaanu guud ahaan idinka wacyigelinno oo idin sheegno nabaddu qiimahay leedahay. Nin walbana nabadda u dana. Kusoo dhaweynaya waftida ballaaran ayaan kusoo dhaweynayaa. Halkanu waxa la yidhaahaa Siigadheer ay joogto labada beelood wada degan tahay, ma rabaan ku kala tegin, nabadgelyana ay taallo. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa waftida ballaaran ee ka timi hareeraha ilaa Hargeysa ka timi ee suldaamada iyo cugaasha iyo guurtida intaba leh. ugu dambeyna waxaa waftigani salaadinta iyo madax dhaqameedkani degmada Dararweyne ee gobolka Isnaag ku soo dhaweeyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow oo maalmihii u dambeeyeyba howlaha nabadayn u joogay degmadaasi Ceelafwayn. Axmed Maxamed Cilmi, Hoonkaybal TV, Ceelafwayn.